saaka magaalada Hargeysa waxa lagu waabaristay ciidan iyo gawaadhi ay saareen oo gaafureegaya qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa oo si gaar ah loo bartilmaameedsaday. Ciidanka booliisku waa ciidankaygii shacabkana ayay ka dhex yimaadeen. Mudaharaadkii xisbiyada mucaaradka ku dhawaaqeena ciidan iyo gawaadhi cabsigelina oo gaafureegta magaaladu waxba ka bedelmayso. Arrin un baanu ka sii qaadaynaa mudaharaadkuna uu ka dhacaya magaalada Hargeysa weliba mid weyn oo ballaaran. Waxay cabirayaan dareenkooda ay ku diidayeen cadaalad darrada, waxay cabirayaan reygooda ay ku diidayeen waxa dalka ka socda. Saaka magaalada Hargeysa waxa lagu waabaristay ciidan iyo gawaadhi ay saareen oo gaafureegaya qaar ka mid ah degmooyinka caasimadda Hargeysa oo si gaar ah loo bartilmaameedsaday. Ciidanka booliisku waa ciidankaygii shacabkana ayay ka dhex yimaadeen. Meel kalena lagama abuurin, cirkana lagama keenin, dibaddana lagama keenin, dalalkana lagama keenin. Ciidanku shacabku muu ka dhex yimid. Mudaharaadkii xisbiyada mucaaradka ku dhawaaqeena ciidan iyo gawaadhi cabsigelina oo gaafureegta magaaladu waxba ka bedelmayso. Waxaan idiin sheegaynaa arrin un baanu ka sii qaadaynaa mudaharaadkuna uu ka dhacaya magaalada Hargeysa weliba mid weyn oo ballaaran insha allah. Shacabku maanta waxay cabirayaan dareenkooda ay ku diidayeen cadaalad darrada, waxay cabirayaan reygooda ay ku diidayeen waxa dalka ka socda. Shalay Siyaad Barre ayay shacabkuna iska kiciyeen. Maantana kii damca inuu sharciga iyo dastuurka aanu dhiganay jebiya ee doorashadiidkana way iska ridayaan. Waxaa hogaamin doona shacabka aanu sheegayaa musharax xisbiga wadani, guddoomiyaha xisbiga wadani iyo guddoomiyaha xisbiga oo cid baa horgeli doona. Cidda ugu horreysa ee xabad iyaa wax noqotay ay ku dhici doontaana dee waa iyaga. Hadduu shacab badan weliba oo saa la filayo ayaa isugu yiman doona. Booliskan yar iyo inta yar geefureegaysa ayaa la cabsigelintina waxaa ka badan doona oo harqin doona shacabka. Haddii maanta shacabka qof ka midi ay xabad ku dhacdo, cid kale oo ka mas-uuli ma jirto, aan musabixin ahayn. Diiwaankaa loogu qorayaa isagana waa lagula xisaabtami doonaa. Shacab ahaan waxaanu diyaar unay ayuu diyaar shacabku yihiin iyo ka xisbi ahaanba inaan mudaharaad salmiya aanu samayno oo waddooyinka isugu soo baxno oo aan dareenkayga aanu gudbino. Waxaan si gaar ula dardaarmayaa oon wax ugu sheegaya dhallinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhallinyaradii UFO waxay taariikhda ku gashay inay iska diideen dulmiga, heeriyadii dulmiga inay isku rogeen. Maanta maalinteedii baa ina soo martay inaynu heeriyada dulmiga aynu isku rognaa. Waa inagu waajib maalinta xisbiyada mucaaradkii ay ku dhawaaqaana waa inaynu diyaar ahaanaa. Sidigaasun baynu sugaynaa insha allah, kana hordhici mayno, kana dibdhici mayno. Istaambigaad ku jirtaana ku jira, saasaan inoo bilana insha allah.